qaar ka mid ah deegaanada galbeedka magaalada Hargeysa waxaa la soo gaarsiiyay deeq loogu qodayo beero, waxaana deeqdaasi beer qodidda loo qaybin doonaa deegaano ay ka mid yihiin Xaraf, Malawle, Xagal, Xareed, Abaarso, Dhaboolaq, Laaleys iyo weliba deegaano kale oo hoos yimaada. Deeqdaasi waxaa goobahaasi gaarsiiyey Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Xiire Aadan Siiro oo ka mid a culimmada waaweyn ee Soomaaliland, waana ka sheekha oo arrimahaasi faahfaahin ka bixinaya. Habeennu mahadnaqaynaa, waayo roobab badan baa da-ay intii Ilaahay aynu baryaynay. Halkan maanta waxaa lagu qaybin doonaa 1,650 saacadood. Lacagta badankeeda waxaa soo diray Riyaad, baa laga soo diray. Waxaa runtii guddida halkaa joogta ee uu ka wakiil yahay Cali Muuse Xaaji Yuusuf ayaa lacagtaa soo diray. Reer Riyaad bay ahaayeen. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa reer Riyaad. Haddii la ysidhaahdo raashin ha loo beddelo in 300 oo qoys ay gaadhi lahayd, laakiin maanta waxaa la doonayaa in ka badan ilaa 800 ilaa 900 oo beerood inay ka faa'iidaystaan. Waxaana wanaagsan inaynu dadkeenna u qodno beeraha, biyaha loo xidho si aynu wax ula soo baxno ummaddeennana aynu dadka u gaarsiino. Waxa kale oo aanu runtii halkan uga mahadnaqaynaa inanta la yidhaah Maryan Aadan Axmed oo iyaduna Jidda ka soo dirtay lacag ka mid ah saacadahan maanta la qorayo. Malyuun Xuseen Holland, Canab Maxamed Xuseen Kanada, Yacquub Cali Faarax iyo Deyr Xuseen oo iyaguna Daarfuur ka soo diray. Cabdi Duuse ayaa isaguna ka mid a lacagtii lagu soo hagaajiyey oo iyadana Kanada laga soo diray. Ugu yaraan ilaa 8 deegaan baa ka faa'iidaysanaya. Iyagana waxaanu leenahay deegaan walba waxaad ka bilaabaysaa dadka ugu jilicsan. Kamaanta beerta qodan karaya waxaa wanaagsan inuu ka aan qodan karayn horaysiiyo. Waa saacado kooban inama wada gaadhayaan, laakiin guddida ayaanu ku dardaaraynaa in sida ay u qaybinayaan loo kala horreysiinayo sida deegaanku u kala jilicsan yahay, oo ay tahay inta agoonta, inta jilicsan, inta aan awoodda lahayn in iyaga laga bilaabo. Waxaa ugu horreeya deegaanka Abaarso waxaa la siin doonaa 250 saacadood. Waxaa ku xiga deegaanka Dhaboolaq waxaa la siin doonaa 250 saacadood. Waxaa ku jira deegaanka Xaraf waxaa la siin doonaa 200 saacadood. Deegaanka Malawle waxaa la siin doonaa 200 saacadood. Deegaanka Xagal waxaa la siin doonaa 200 saacadood. Deegaanka Xareed waxaa la siin doonaa 200 saacadood. Deegaanka Caabuda waxaa la siin doonaa 100 saacadood. Shimbiraale waxaa la siin doonaa 100 saacadood. Maqaaxida Inanta waxaa la siin doonaa 150 saacadood. Qof walba waxaa loo dhiibi doonaa muxuu ahaaye guddoomiyaha ayaa la wareegi doona. Guddoomiyaha waxaa laga doonayaa inuu soo gudbiyo inta reer ee saacadaha uu qaybiyey iyo magacoodoo dhammaystiran. Qoladaa min 200 ah 10 baynu raacin doonaa si ay xisaabtii u hagaagto, laana waxaan ugu talagalnay beertiiba in 3 saacadood la qodo. Waxaanu leenahay meeshii aad ka soo saarteen wax ka khayr badan Ilaahay idinku bedelo, miisaanka xasanaadka ha idinku daro. Yowma laa yanfacu maalun walaa baluun, maalinta caruur iyo hanti iyo lacag iyo daaro midna aanay waxba tarayn. Intaa kadib ayaguna waxaa hadalka la wareegay dadka beerahani loo qodayo, waxaana sheekha ku ammaaneen dadaalka uu ugu jiro horumarka bulshada, iyagoo bogaadiyey xilliga lagu soo beegay deeqdani. Dadkaas soo bixiyey Ilaahay waxaan uga baryaynaa in Ilaahay halka soo saaray wax loolu geliyo, waayo waa dadkiiniyo inaga naxay oo inu ogaaday ee roobkiina ay noo curtay maanta ay kow inoo ahayd xalay wixii roob inoo daaya ogeydeen 1,650 saacadoodna waxaynu ka gudoonay Sheekh Aadan oo aad iyo aad ugu mahadsan rayskiina wakaa taagan nin waroo saacadaha lagu siiyey dee halkeeda ku qod. Ilaahay baan marka hore u mahadnaqayaa. Deegaanka ka soo jeedeena waa Xaraf. Ciddii waxaan ka soo tacabtay ee ku soo dhididay ayaan iyagana u mahadnaqayaa in Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro.
tuulada xagal aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxnay 200 oo saacadood iyo 10 ayaan lagu doonsii. Marka labaad Sheikh Aadan iyo inta inaga naxday ee adduunka ku soo hagaajisay ee jiray ceena iyo abaaraha dhacay og ayaan aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqaya. Waxaan ahay odayga dhaboola ka yimid mahad waxa leh dadka hantidooda ugu soo naxay dadkooda waxay ku tabceen u keenay ee sheekha ku soo hagaajiyey. Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Xiire Aadan Siiro ayaa ka mid ah culimada waaweyn ee Soomaaliland ee inta badan ka shaqeeya horumarka bulshada. Batri Koosaar Maxamuud, Telefishanka Star, Hargeysa.